جامعات عربتا ايا كده واجي سينا وعلا حوق لك غبتا حالة دا سوماليا يخلاف كده حيا دناعي دا سياسة دا سوماليا يكو سابسان دورو شدي اللي فيليني دعضو بيان كسو بحي جامعات عربتا ايا لوغو باغي دولة فدرال كاي سوماليا مدح تا مامول قبل دي دي سياسيين تمعارتكا انا يحال سياسة دي دو تك دقاكا قادا ناري تا دورو شدا كلاها جامعات عربتا ايا شاقين ودا هدل كسياسة دي دي ويا هيميت كليا حال لوغو قادي كره شيس لشكوري عسين هاي ولوغو مامور دورو شوين كسو سعودة يا سوماليا بيان كايا سيدو كلا لوغو شاقين جامعات عربتا اي قرب تانجتا شعبكا سوماليا حلق استي ilaay ka guuleysanayeen caqabadaha tan jiray dib u dhiska hay'adaha dawliga waxaana jaamacadda carabtu sheegtay in lagama maarmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka xasiloonida iyo soo kabashada guud ee dalka Soomaaliya Soomaaliya ayaa waxa haatan ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada maadaama dawladda haatan ka talisay waqtiga uu ku ekaa 8 February ilaa haatan ma jiro doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyadoo waliba gudoonka baarlamaanka soo saaray sharci oo ogolaanaya muddo kordhin 2 sano isniintii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay in midowga Afrika uu door hoggaamineed ka qaatay fudaynta geedi socodka doorashooyinka oo awood u siinay muwaadin kasta inuu doorto wakiilada iyadoo loo maray doorashooyin xor iyo xalaal ah Maxamed Cali Aden Television ka madax bannaanay Star TV